ciidamada ka tirsan hawlgalka midowga Afrika ee AMISOM ayaa lagu doonsiyay qalabka fududeeya maqalka kadib markii ay ku dhagabeeleen weeraradii ay ku soo qaadeen kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Ciidamada oo u dhashay dalka Uganda tiradooduna tahay 23 askari ayaa ku dhagabeelay jugta weerar Al-Shabaab ay ku soo qaadeen saldhigyadooda, waxaana qalabkani loo siiyay si ay si fiican wax ugu maqlaan. Mid ka mid ah askartaasi oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay inuu muddo 4 bil ah dhibaato ku qaba maqal la'aan ka dhalatay dagaaladii ay la galeen Al-Shabaab intii ay ka tirsanaayeen hawlgalka midowga Afrika ee AMISOM. Askarigan oo magaciisa qariyay isla markaasina aan fasax u haysan inuu la hadlo saxaafadda ayaa sheegay inuu maqalkiisa waayay markii uu qarax ka dhacay meel u dhow saldhig ay ku sugnaayeen. Qalabka la gudoonsiiyay askartani oo ku dhagabeelay dagaalka Al-Shabaab ayaa waxaa bixiyay hay'adda wax maqalkeeda Strike Healing Foundation, waxayna hay'addu ballan qaaday in ciidamadaasi inay lacag la'aan ku siin doonto baytariga loo isticmaalo qalabkaasi. Xafladda ciidamadani lagu siinayay qalabkani ayaa waxaa ka soo qayb galay wakiilka midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador Francisco Madeira, isaga oo gudoonsiiyay Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Star TV.